عليكم ورحمة الله وبركاته. وحيرتها maanta ujeedada aynu u nimid ee ahayd inaynu baaq nabadeed u diro inay si loo dabin lahaa dhibaatada ka jirta laascaano marka koowaad anoo ku hadlayo afka xukuumadda iyo shacbiga Soomaaliland aad baan uga xunnahay dhibaatada ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu naxariisto intii ku dhimatay intii ku dhaawacantay inoo bogsiiyo waxaanu aragnaa kaa dhibay oo kugu dhibay xukuumad ahaan iyo shacbi ahaan intooda badan gobolladoo dhan halkaasaa laga taagan yahay in arrintaa la xakameeyo oo la qabtana waa ku dadaalnay ilaahayna waa ka barinay dadkuna u wada jeeday waxaan is leeyahay maanta xakamayntii inteedii badnayd waa la isla qaatay maanta hadalkeenu ma aha maxaa dhacay iyo taariikhdii muxuu dhacay waxa weeye inaynu xal u helno xabadda socoto xukuumad ahaan sidaa ka warqabtaan intii ugu badnayd ee dadaalka iyaga ah oo xataa aanu ogolaanay in ciidamada la laayo oo aanay jawaab celin in ciidamada lasoo weeraro oo aanay difaaca ka bixin inay ciidamadu ka baxaan hadba halka shicibka gadoodsan soo gaaro in mar walba laga ilaaliyo inaanan dadkaa shicibka aada soo dhicin waxba lamaanaanahay sababta taa loo yeela waxay ahayd caqliga mantiqiga ah bini aadamku balaaga aragto laguma celiyo maanta laga filan maayo aniga hargeysa midka ah masiibo kastoo dhacda hargeysa wixii uu ku sameeyey si aad barra inaanu cid kale ku samayno loo quuro annaga laga fili maayo diin ahaana looga fili maayo dadnimo ahaana looga fili maayo waxay gaadhay wasiiradu dharkay ku jireen markii ciidankii soo gaadhay ee difaacina dhaafay ina sulub waa joogaa ina kaahi waa joogaa koore waa joogaa inaan amarku siiyey maxaa u baxaysaa dee fadhiya dhalinyarada waa lalaya halay diqlaayay ilaa waardiyaoda inu dila iyagoo taagan meesha dulqaadka ku ka weyno waa sii muujinaynaa waan kusii dadaalaynaa waayo dadnimada ayna faraysa waayo aragnimada ayna faraysa waxaana qabsaday oo ciidanka qabsaday dhibaato u baahnayd inuu ninku naftiisa un huro eanu wax kalaba qaban karin si uu nabad u helo dad cadhaysan oo la gaarsiiyey heer aan nafta hur oo xabadda isu dhig dad cadhaysan oo le waa inaan wada dhimanaado qofkaa isla qaxina dad aan weerar kala joojinayn kaa dulka hubbaabaa koryaalla ciidan baa ku hor jooga hala gubato dad laga dhaadhiciyo ogole hargeysiba way gubato waa dhiseen laascaaradoonu baabirin ah waa dhisan doonaa ee horta aynu dagaalano unu oo dhalinyara raygaas waxaa u malaynaya inuu qalad yahay hargeysa ciidaan u tulayn oo xoog ku muquulinaysa oo aan la jeclo kamid baa u timi laakiin ninkula garanaya oo shalay dadaalka ugu badan ku bixiyey si uu reer laascaanood wixooda u heshiyo oo ciidanku shalay ku dhintay oo ku dhaawacmay dagaaladii ka dhex socday laascaanood beerooda waa ciidankii 13 sannadood ku jiray nabadeynta laascaanood waa ciidanka cid walba u qiraysay dhaqan ahaan aslub ahaan disbrin ahaan dhexjecel ahaan xaq lagama filaayo inuu ciidankiisa dadkiisa usoo jeediyo quri maanta ta dhacday waxa weeye markaa ciidanka raas ku kala joogsan weydo xataa diinta difaacu nafsiga ku ogo waa dhacday marar badan oo ciidanku u jawaabeen si ay isaga joojiyaan dad aan shicib ahayna meelo badan oo kale ka yimid oo hub waaweyn kula dagaalamay halkoodse mar quran weerar may qaadin caalamkana waan u sheegayna idinkana waan idin sheegaya
mana qaadana weerarkaba difaacaasaan ku jirayna inta nabadda la helayo waayo waa dadkaygii dhiiggaan u horana oo lagu qaadanana inana weeri alxamdulilah maanta waa la soo ogolyahay in nabaddii garaadyadu way qaateen batoojintii in la galo oo nabadda dowlad ahaan dad badan baa igu caawintay aniga iyo dowladdaba maxaa ciidanka meesha loogu hayaa dowladdu maxay shuruudaa nabadda u qaadanaysaa miyaa isdhiibteen miyaa laydinka adkaaday waa reer arcaalad inay naga adkaadaan oo aanu heshiino meel kale tegi mana ayaa ka wanaagsan anagoo isku baaba'da ciidanku halkiisu fadhiyayaa nabad buu ku fadhiyayaa amarkuu qaadanaya garaadadu ciidamadii amar way siiyeen intaan ogahay dhammaantood inay xabdi joojiyaan laakiin dad badan oo bulsho oo wada cadhisan oo hubku gacanta u galay oo kala jaadjaada oo waxyaalo ka socda in badan oon iyaga maqlayn baa joogta oo jiraysa shacab ahaan somaliland waxaynu leenahay kuwaa inta aynu gaarayno inta la islaafkasa garaadada iyo dadka reer haldoorka waxay ka tahay nabadda inta la isla gaarayo inaynu sharwadayaasha wada argino ku wada jeedsano waa adkaysanaya nabadda u dulqaadanay reer somaliland ma kala adkaadaan reer somaliland ma kala adkaadaan isma xaqiraan ninna nin ma jeedo waa walaalo iskhilaafay khilaafkan way isaga imanayaan maxaa inoo dana odhanaya nin iga horreeyey baa sheegee haddaba waxaynu u baahan nahay khasaaro maanta intaa gaadha noogu filan kolley waynu heshiin doonaa waa sida ay tahay adduunka kuwii iska laayay malaayiinta heshiiya ukraine baa maanta ugu culisa adduunka oo dagaalkaa socda heshiis baa ka dambeynaya dagaalkii laba adduunkeenu ogna wax ka dhacay vietnam iyo maraykan baynu ka ognahay waxay ka dhacay innaga dhexdeenu ognahay hargeysa burco sool inaga oo somaliland oo dowladda intii iska ka dhimatay khasaaraha baynu ognahay walaalow shaydaan baa dhexmale baa ka dambeysay inta aanu dhimashada iyo burbuucin in la heshiiyaa wanaagsan reer sool waxaa leeyahay ragga talinaya kolley waa la heshiin doonaa kolley walaalow shaydaan baa dhexshaa ka dambeyn doonta kala tegi mayno taladu waxay tahay khasaaraha ha yaraado intiina gaadhay ha ahaado wixii dambe ee khasaaree dil iyo burbura aan joojino wadahadalla aan bilowno madaxamadku iyagaa noo yimid wayna canaanteen maxaa la qabtaa baa la yidhi arrintii ugu adkayda madaxdhawadu idhahdaan ku heshin oo iga qaateen israaca labaatankiina ugu waaweyn ee hebel iyo hebelow calan cadqaada laascaanood gaalaha laydinku laayeen markaasaa nabadda la helayahay dhalinyaradu dhibanaysaa maxaa uga baqanaysaa labaatan bay ahaanu way iga qaateen taa waanu gelayna mara cad baanu qaadanaynaa waanu qaaqaynaa saasay ku timid sawir ka baxayaa deetana idhaahdaa warnadaan dooninaya ninkana dilayooda waana ku baxayaa waana u diyaar somaliland maanta maxaa mudnaanta koowaad ina isweydiinayna maanta waxaa mudnaanta koowaada in xabadda soo la joojiyo oo nabad la bilaabo oo dalka nabad lagu soo celiyo oo wixii jira la bisleeyo oo la dhameeyo ayaa nabada ninka kala keenaya ee taa shuruud ku xidhaya ama laascaanood ha joogo ama hargeysa ha joogo ee dan uu leeyahay ka hadlaayo waxay doonto ahaatee ma aha nin somaliland la jeclo kara ma aha nin somaliland u danaynaya shuruud lagu xidhi karaa ma jirto somaliland maanta mudnaanteedu waa nabadda iyo xabad joojinta taasaynu ku midaysannahay ninkii diiwaana ma aha nin nabadooday waxaan u mahadnaqayaa dad badan oo dhinacyo walba leh oo arrintaa ka nabadgalay oo soo dhaweeyey oo somaliland ka baxsan oo arrintaa aada iyo aada uga qayb xadla ka qaatay dhammaantood waan mahadnaqaya wixii fidmo ka shiday ee af soomaaliya ku hadla ee balaayo doonayna waxaan rajeynayaa inuu ilaahay soo hadeeyo oo aanay fidmada sii wadina ay soo dhaweeyaan goobta lagu shiraayo waa laga wada hadla odayaasha tegayaan waxay beegsanayeen laascaanood garaadaduna waxay idhahdeen war laascaanood dabadeeda ma xasiloono waa meel buu ka dhacay bal meel kalaa la diidayo waxaan filayaa in iminka heshiis lagu yahay in la degay yagoori oo uu ka dhisan yahay cisbitaal aada u weyn oo cusub oo ay dhistaan gurbajoogga reer yagoori oo aan hore ugu sheegnay mar ay colad dhex taallay beesha halkaa dhigtay maxamuud gaar dhexdeeda oo 2 bilood loo fadhiyey oo dhowr boqol oo qof qaada inuu ku filan yahay in lagu shiro uu ku habboon yahay
dadkiina maanta halkaa yimid ee nabadda u yimid taageeraya inta hadalka heshiinta aan helinba maanta arrintan ku hadlaa waa nabadda Somaliland taasaa u taalla nin walbana xil uu ka saaran yahay tabashada waxa la kala tirsanayo waxa halkaa ina geeyey waxaan soo kala fogaanay golaha laga sheegi doono madax dhaqameedkana kalsooni ku qabnaa inay nabadda soo celi doonaan ay xabad joojiyaan inay Somaliland isu soo celiyaan ciddii aad gashay iyo waxa laga tirsaday inay qaadato haddii xukuumadda lagu soo aada la saaro tii ka horreysay qalaad la galo waa la isu garaabo waxaana tabadii waa loo isaqirado aad iyo aad baa mahadsantihiin ilaahayna guusha waa nasiinayaa waana nuxalinaynaa anigoo isku kalsoon nabadaasaa inoo dana sheekh iyo shariif iyo rag iyo dumar iyo aqoonyahan inoo bare mudnaanteenu waa nabad un aynu hayno nabadaasaynu ku wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu